Çök oraya, çök, çök. Selam aleyküm. Aleyküm selam, çök. Akıl parlayı, daha çök, eski oranda ya. Çök oraya. Hadi. Akıl sandın, ama tırana, meşhur gürü gözü aslında. Orta fayda, haydi. Herkes tek var, herkes tek. Herkes tek. Eğer o tekne anam hala. Var mı tekne tek, sonra şer egin durumu değil. Herkes tek ne ya? Hadi dönsün, hala kaşı hadi dönsün. Forisa porta ya, forisa porta. Var forisa mı yine şey, hala kaşı dönsün şey. Vahin durun ne de, mahir kaşı oda. Mahir kılama ama galata, ve şakada kurtu yere, gürüyse bu. Var var. Var mı kadar lanma kadar kahiyi adı sahip var. Var var niye adı ana lanma hanım tasa. Var. Ha tamam ka. Tehafet adı kabo. Var orta farisa. Var farisa mı yine var niye o? Kuma da afiye askeri ya farisa. Var mı yine var şakada da yine tekne adı ne? Var. Logi orada var. Var logi adı mı var niye? Nasıl çok ne? Var gürüyse so don misin marka? Ha. De gürüyse bu. Ya fiski sen. Var mı ya mı niye o? İntu şakaya mı al aydi ben nasıl dinin kanal? Aydi. Ha. Var niye? Var havula nuvat niye? Her mesela o da ne? Mey. Her de telefon mu kırar da? Waruu neega waayay ka soo garaacnay baad noob soo orod iyo ninka ka qawaa in lagu siday marad atigu dooni ka qabalay aniga waxna orod naga tagtay aniga orod ma hanay orod orod niyo waaba kana orod me ama ay ninka ma hanay orba ay bor abul ma ninka salaam aleekum salaam aleekum hala arwa wada warbu xalad ma Allah waaqil waaqil fuu cilisi taaqilka amarkay ma ma hanay soo dayan aniga hala soo dayan warbu taaye kuma nafriina aqilka soo deeso ha barsa aqilka dala ma celiya aqil aqil de waa qala ilaa waxa maana dabii la qabay waa reede haa adar waxa noo soo qaada laba kursi noo soo qabo laba kursi haa anaga iyo aqilka waraan ka maaskasi fadhisan ee ma ka maas fadhisan haa gaadi waaga fadhiyo chok chok haa maayir kala ma hor maray anaga iyo asan inuu rigeen boo chok chok waxa samaysaa chok chok waxa samaysaa haa ayuu oo hido oo chok ee kaas fadhisan samaysaa haa aqil kala fadhisan chok chok haa kala fadhisan sida waa aqilkiyo anii waxaan kaarta ilaahay xagaa laga soo furay haa iyo qabo براو براو لعبة كنت تباش باش انت تعبان لعبة هاي هو هو براو لعبة تبى في لو محرم يا ابي يوسف لو ترى قال ايش كذا ايوه عندي ذكاء كرني وار ماير ها ما انت كا غلطان ادونس هاي كا غلطان ايه بعد ما الملاك كفر زيت انك ما الملاك كفر زيت يا ما الملاك لا انك هو ما ما تجي والله حبيبي يا هاي وحال دوني ايه ان دوني يا كوغي مي ها دونيش وانا ابطال اكو سو اولولاي ان ما كان كره هذا برغي لو دورنيد اولولي وارد له وارتا ادو كلي تيمود اولين برشدو دنباي اولليس وار برشدو لا كلب بان ودني يا ود عقلك مو غير دمان ودني وارنتا ما حالي مكان بركا كاخو وحي غخن برغي ودي وحن قرش كو بخي اه بلوردا فر بدن او مغالي كلا وني ادي درتا يبينيو سادو سو بخلاين وارنتا كوده وارنتا وحن دوني هدا اي محل بان ina de hawlaha ila qabato oo arimaha yorto ugu bilcaal baan aanu bilowday isku yibi aan heerad ku samaysan laa marka waxaan doonayaa wax ila qabato haday dhaqaalatay haday wax kala tahay de aad ugu garab ka shaqada dhaqaalaha si wanaagsan ee horta waa si wanaagsan ma garanaysaa horta bir dhawteen aad ogeydiyeen kala mooyaan waa tii in dawladdi naga sirreysay waa tii tiri guriyihi wixii ma garanaysaa dan guud ah ee dawladdu way lahayd hala soo xaray haya diyana waxaas ma dadka siisin jiray ma garanaysaa barse adiga adiga qorshan ku raadinay war waxa ka dhigaya maanta laga bilaabo hortani oo de nin maayira oo dhalinyara oo ha wixii fahmaya wixii fahmayaan adiga ayata ma garanaysaa imaka waxa jirtaa maalmo dhaweeyto horta maayirada hor waxay sameen jireen markay ma aragtay ay lacagta ay qaataanay xaga dambe ay guriga ka dhisin jireen laakiin waan soo hormari 12 guri baan ma ku leeyay magaalada dafihii doodan ay deemaayir waxaan doonayaa waxaasi waxaas waa waxa magaranaysa waxa leeyahay waxna cun ana bulshada u qabo ha kowdi saasa cadaalada saasa cadaalada markaan qaybna waan cunayaa qaybna bulshada aan u qabanayaa taa noocaba magaratay aadna waxaad ka dhimatay dadkii hawsheeda ku jiray magaranaysa waxa maanta laga bilaabo ka dhigaya maayir qarsoon waxa ka dhigaya maayir ku xiin qarsoon baga oo soo shaqo tigin oo soo shaqo tigin ma ka dhigaya baga niyo waa nooca kowdi waa nooca weyniyo maayir kuyan qarsoon xilkaas oo in hore aan u balan qaadnay baba joog maya maya joogada hawlo kala kala fahmayse ee waa hawlo kala horeade hawsha ayada oo aan ka doonaa iniyo soo igama dooni soomaad garan baasha gurigaaga aan iska jooga imika gaariga waa ka birigid wax ila gaariga waa ku yibo lagu yaa imika lagu ku geeyay taad gurigaaga saaxato dawladda hoos tuunba soo gasho dakhra mara bar fidi ma dusha maya maya waan sheegaya tuunbadu ma arkayaan ma arkayaan tuunbada dhulka hoostiisa ku soo marnay ma garanaysa war samada madigoodana soo mariyo tuunbo aan lacagti ma wax kala jiideen wax kala qaadan wax kala ma qaadayso lacagti ma jiideysa hadaba war dhane waa war dhane halkaan ka bilaabnaa guri aad iga dhis hortay ba guri imkoon iga xibaad ku yibiye guri ya ha fooq baan dheer rabaa waliba suq suq centerka magaalada qolorka kaar jeebalaha war jeebaha war ku
بري مغراسا اودغان ديركا اسكو بشتينيد كوم ها اودغان ها سلطانكي يا عقلكي هو ما عقلكي هو ها اودغان بري ان حبالها مغراسا ها ها اودغان بري حبالها ميسيسنا في عقلطا ين خدخدني ها كيبا كيبوها وحاينا دبدغي وحاينا waxaan maragay meel walba tagan xana dabarkay walgaroogaas guriga soo gumeydaan iman nolosha galay oo nigu iska hada bayeenu dib ino arkine kaasi haduu ina daba galo balaayna daba gashay cadeerad ba la yiraayo balaayna daba gashay oo kaasi daba galay yaanu ina arkine maalin daba guriga maalin daba guriga ku noqonna walba ashuurtana baa ashuurka ka qaadanay guriga guriga cadeerad mariyo madu xiran ba ya waa cadeerad mariyo madu xiranay idinku guriga maalin daba ku noqonna way maal ya wadas ma kaadan tirada hasma ma arwaska dadasi haa waxa sameysaan imka halka idinka halka imka idinka isku sugeey magaraasa barta imka idinka isku sugeey tii meesha in magaraasa la si wareega in waan deemka waan iska wada tagay xafada aan tagay atmaayr inaan dadku dhintaan la uma dacna guriga ka dhintaan jawiinki war ma yamay ilaana hadeen dadku naga dhintaan dumar iyo rag iyo deel reerheena wax dhimanaya ugu duceeyne waxa sameysaa haa ugu duceeyne shuruuc la nahay kuliga xaqana ashu dhintaan magaraasa haa seerki ku jira dhan waxa la mastaacada bartaan ku soo bilaabay ayuu yaroo ki ciyaalkii waaweynkii ku dhixay gubigooda ku madfac madfac midan yaray kulku ma banaayo banaa sadar kuma banaana waa fursada dawo waxa sameysaa horta alxamdulillaah horta alxamdulillaah ma hadduu dhulkaasi no banaana meel hartaan kolayn degna baynaan heeboonu xafadiimkan soo reer dujin soo guriga madfac ma banaa ya hadaba qaar kale ku duceysan bil fac banayo haa kowdaha imka waan hurdo tagay guriga baan hurdo tagay ma garanaysaa tee guriga baan hurdo tagay halka ba gaadiga halkan waa ka gaadiga halka ku baar garaysaa ma garanaysaa mar ha guriga baan tagay tee waan idin salaamay hawshin si ku tixin qaad xagan doona ma war iyo qaad leena horta kan waan qaad leena maxmud min ku shaqay ama la shaqada la qabso way ma way way ma yaa ku shaqada saa u tagno dad ma tagana marka ma yaree saa dul tagno wixii waxaan shaqadana waa wareer gibigeedu ma madax xanuun baa dad xabiib iga qaba wax dad uun ba saa laygu sanido wuxuu ma sida balooda iyo balaayo wuxuu ma sida ma garanays kabaana caaqma ma tuma calka wabixin maayo ma xab shaydaan istana ma xab ma ta ka yar kamiga ilaali yar kam garanaysa yar ka kabaana iska bixiyo ya kabaana iska bixiyo kabaana baad ka bix iska daana iska bixin xabiib iska la haliyan saa haa xabiib taaliyadu waxa kugu guursadee haa waxa ka shariga oksijen ma ma isku taa haa kulule waa shaqada soomaa waa shaqada fara badan leh waa xabiib tii oo saxraya hey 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 ayo walaa bilaa talaayaru taa wadada kuma saaray jagada aan wada kuma saaray walaa aniga dulqaad nus bulood kaga dulqaad aar bulood kaga dulqaad a'uudhu billaahi ayaa ariga ari dadka aar wax ay qabta odayaashay war walaayaru agoonta dhulka ma qaadin yaa yiri agoonta dhulka qaada casayntaan uma sameyn uma sameyn wadada kuma soo duwin ariga qaada dhulka aar dhulka kaga qaada ariga qaada dhulka aranu kuma soo duwo laabla ayaa ayaa habibi dadka maxaad iga qabo weyd dadke a'udhu billahi minash shaytaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim dadna jiraa shaqo iskanaaro habibi ma gurigeena baan joogaa haade ogsiga ma gurigeena baa haade maxaa dhacay rahiim jiraa hada a'udhu billahi minash shaytaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim wallaahi bilaa talaahay dib ugu noqonin maxayna aniga baa go'an faraal la gaaray maxayna shoogada wuxuu loo maray waado waa uqubo uqubo ma maqli jiray walaahi inaan dib damaysay ku noqonay walaala waxba xabiibi waxba waxba hala yaabin waxba iska shaqadayade waxba wallahi xabiibi iska waa iska shaqadayade xabiibi wallahi a'uudhu billahi minash shaytaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim iska iska tag xabiibi xabiibi iska tag way xabiibi iska tag xabiibi